بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا الإمروين جنرال ليبان يرو قدونك محكمة الصريع إذا ماذا قلبك سيدا حكم سوق عادي أيان اللحن صاري دون هدي الله ودل وكر على النقضه ساوثن ميديا كوبريشن واتكلس عطان مقالك لقي استياشة إيضا ودياشة قيمة هي قايا الهو ميل والبود أدوية دك جوكتان قدونك محكمة الصريع إذا ماذا قلبك سيدا جنرال ليبان يرو او اقون دروكسان اولي judicial system كا نظام كا شرعية دا اسلامر كاسنا انبادن كسو دحجري محكمة دها عيدا مادا قلب كسيدا قوان كا اقودن باية اي محكمة عيدا قلب سيدان اولي ايا وحالوكا ناي نين اسكريا او محكمة دا عيدا مادا قلب كسيدا درجة دا كوباد وفرديو كورنيل شوتي حكم اي كوري داي ان ديو لسيو ريركا أسكري جاسي لطلمامي يعني ريركا أسكري بقى واحد دلي أسكري بقى وإحنا جد دلي يريويل كودي للدلي رعفان لافوري هذا بقى سؤالها ويدين يو يو أسكري جاسي ده وتشوابي يو مركعة قيمة يسيد وحاقو صباح عيا أسكري جاسي إن ماركة يسمعنيه حكمك محكمة دي كوبات أي كسر ردي أي كسر حنيد إن ديال لديبو نين كلا الدلي وحالة يري ونين جوغي عيل كويا لدب دمسك حرونت الدولة الصومالية أي لا ذاي بليسك وهذا كاكا على لي كاسو لقوم مقع عابو داهر دقول او قد شاي باشا سعد وبرية امو دهر هذا يين او يلا هايين قف بأن لقى الدلي فنح بأن لقى الدلي وانا سيدا يالنا شي قال هذا با اسكري كان جنرال ليبان لهر كان يحولي هاي انيقو ما أركيس أسكري بنا هاي ركبان وده سعوني رصاص أيام فرري رصاص تأني قتيدي ضد بقى جوري أمر بين لسي كربان أفرري حبضي كران أفرري ما أركيس معني إسق ما بقى أدم بقى مركا وحي ضد كنا وإلى جوجين وحي إله إله وجه هاي بن شقيا جنرال ليبان إسقنا معنيه ويدينا يا سؤاله أكاديميك أه او ماركي سمعني قاد ييسن او حقيقة دا كوفر ديا بلسل لكن وحالة قد ريمية دادك كيس كان دابت جوغا اناني وجددو دو اهين مصلحات ان لغا قارو كيس كان اساقا بعدما محكمة دا درجة دا كوباد ايه دا مادا قلب كسيدا اي حكم دياء حكمتي دا اسكري شقال لو درسدي دولة دي امر اي سيسي حبت رد ليري اما قف كاسيدا يه ليري هدي اسكري لو دباتيو محني بركس هدا با اسكري دنبو امر قادان اي ملا هنوا مركا محكمة دا رعفان الله فري با ليري نكان هدا رعفان با الله فري حير الالين تا ايه رعفان وحي افرطي اسكري كان دي يدا لغو حكومي ان ما اركا يسمعني هدانا ديب كيس كاللو فاقو محيطا كيس كسابت ديب كاللوغو فاقا ايو يعني نكن كان اندي لكو حكومة الدونيان يعني. وحانا قدالك الريحية بيش سعد ايه برقدر هذا با كيس كان ميسان كيس له هدو عدالت كسا ليسان يا رعفان كان يدوسا كسا ليسانين اذين كا ايه اكا ورمي دونا كمنت يديني لكن وحان اذين لان هاي داوض او بالقيمة هي حابدي فوق يوضي ارورسنين كورهن داتكاس حساب تنكي كجران ارك مدح بي كي ام كرعي intan ma noqon lahay gudoomiye madax BKM ku dhacay waa burbur lahay la fuu jibinaa gudoomiye xafada dabdamiska ee degmada wadajir dil lagu geystay marxuum daahir abdi ahmed 20kii bishii janaayo sanadkan eedaysanana uu yahay labaal ifle booliska muulid maxamed ahmed ayaa wax la isaga weydiinaya hoolka dacwada maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida kiiskan ayaan horey guwan uga gaartay maxkamadda darajada koowaad كاسو حكم كيسو ها بحنت مكت مرحوم كا إياشان سنو حبسي عيدانا حفيز كحرر لنتا ياسو كوغن عواي حكم كاس تاسو كنت رعفان إيا إن مركلا يسو جان حرر لنتا عيدا مدا إيا قرين ندا إيا دونا قرصور كو حادر يهي ودوميها معكمة دا سريع عيدا مدا قلب كسيدا أيا أغوهرين هذا الكوفوري حفيز كحرر لنتا سلو قد يستو سببها رعفان كا حان توس قلينا وانقود قلينا
inaan kiiski xilalinta aan weydiino asbaabaha ay u soo qaatay abiirka ay u soo qaatay inay noo sharaxo soo dhawow xilalin waxaan gudoomiyey 20kii bishii 1aad 2024 ayaa waxaa fal dambiyeed dil bareer ah ka dhacay degmada wadajir gaar ahaan dabdamiskii buliiska ceel ku yaalay ceel biyood ku dhaxyaalay ayaa waxaa ka dhacay fal dambiyeed dil bareer ah waxaana fal dambiyeedkaas geystay laba alif la bool mawlid maxamed axmed eedaysanaha waxaa horgeynay maxkamadda darajada 1aad ee ciidamada qalabka sida waxayna ku xukuntay eedaysanaha fal dambiyeed dil kama ah ay ku xukuntay annagoo horkeenay 10 markhaati oo ku cadeynaya in eedaysanahan uu fal dambiyeedkan u geystay si ku talagal ah oo kas ah haddaba sidaas awgeed ayaan waxaan ku qasbanaanay xafiis xeerlaalin ahaan annagoo raadinayna cadaalad cadaaladii marxuum allah u naxariistay dabla buliis daahir cabdi axmed daahir dhagool inaan racfaan ka qaadanay xukunkii maxkamadda darajada 1aad ee ciidamada qalabka sida qareenka eedaysanaha ayaa dhankiisa isor istaag ka keenay qodobada qaar ee loo cogsaday racfaanka 212 iyo qodobka 212 labadoodaba asbaab racfaan gudoomiye ma ka hadlayna asbaabta racfaanka waxaa ka hadlaya qodobka 216 mana soo xiginin 216 gudoomiye si cadaan ah wuxuu u tilmaamayaa asbaabta racfaanka waa inay cayiban tahay la taaban karo asbaab racfaan ma aan hadal caam ah oo ah waxaa jirta markaatiyaal hadalkaas caam waa inay mucayinta maragga magaciisa inoo sheega waay qorigoo ka hadlay magaciisa inoo sheega waay ninkoo tabanaya cadeemanka ka hadlaya cadeemanka doctorka magaca cadeemanka in halkan lagu tilmaamo gudoomiye maxkamadaanu waa qoroon asbaabta racfaanka qodobka sharciga dhahay waxaan aniga dhahay ma ahan wuxuu leeyahay waa inay cayiman tahay kow dood adag oo la isku qabtay sarrada ku xadhan sharciga habka ciqaabta ayaa iyadoo la sababeynayo gudoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ogolaaday in hore loo sii wado kiiskan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay ogolaatay kiiskii in hore loo galo asbaabta oo hore loo galay ay tahay kiiska kiis culus waayo meeshan waxaa yaalo dhimashada taalo saa darteeda kiiskii hore u sii galaynaa eedaysanaha aad u soo jeedaynaa qaabka uu dilka u dhacay dembi muujino iyo cadeemo kale ayay xiraalintii ciidamada qalabka sida la wadaagtay gudoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo sida kiiskan ay ula tahay mid bareer ah eedaysane bool 2905 mawlid maxamed axmed wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliska soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka gaarka ee harmacad tobabar ayuu soo qaatay waa qof qoriga aad u yaqaano habeenkaas ama maalintaas ciidanku ayuu ka mid ahaay awaamir guuni isaga la siiyey ma jirta laakiin guud ciidanka dhan ayuu qabay warqaddan waa warqadda isbitaalka madiino waxay caddaynaysaa in su'aalaha la isweydiinayo oo dhan oo maanta la jawaabay ay ka jawaabaysaa marxuumka waxaa ku dhacday oo keliya hal xabad madaxa ayayna uga dhacday sidaas ayaynu caddaynayaa goobtan waa goobtii ay kala tagnaayeen markaan goobtii aan tagnay kursiga meeshuu yaallo askarta waan kaxaynay dhalinyaradana way joogeen markaan qaabkay u kala tagnaa waasaan yuusuf wuxuu tagnaa meeshaan kursiga caaga ah oo bingiga ah qaybtaas kale waxaa tagnaa cabdi cismaan qaybtaas kore oo derbigan wuxuu ku tiirsanahay ninka la yidhahda cabdishakuur qaybtaanna waa mawliid oo ku aadan marxuunkana wuxuu tagnaa meeshaas ayuu tagnaa dhankan usoo jeeday dhankan kale kuma aadan laakiin ninkaana si toos u abaar uga aadanay marxuunka waxay kaga dhacday wejiga halkaas hore ee kaga dhacday waxayna ka baxday qaybtaas dambe kadib dhinac dhinac uu u dhacay waad arki kartaan marxuunka sawiradii aan laga qaaday qorigii uu marxuunka watay waa ka goobtii markaan tagnay wax fooq ama qashir AK-47 ama bistoolad aan kusoo aragna ma jiraan ama laga soo aruuriyey waxaa laga soo helo keliya fooqan BKM-ka oo dawjeex baalkii uu watay booliid oo keliya madaxa howlgelinta guutada iyo maragyo kale ayaana maxkamadda u faahfaahiyey sida dilkan ugu dhacay nin baa isoo wacay qolo ciidan ayma soo wacay laakiin nin baa isoo wacay waa taleefana markay wax dhaceen koor intaysan waxba dhicinin muxuu ku weydiiyey waxyaalaa wuxuu i weydiiyey
نوعيل كا إيريا دا ديبان جوغنا أسكري أيغا سوفا كده عيل كان رباو عيل كا يوي دي واح جوغا صح عيل كان وعي يا جوغان خويل أفر نبا جوغتا سياد قدكو كوچيري تاليا نصري وقدك سو ساري قدكو كوچيري ووشاقوان خويري أفر نين وعيل كان نوار ديا يصدح نو شقالها جوغتا عيل كا أي إنسان وشاقي كدبو حويري عيل كا ba iridi sa taaganna yaan yaa yaa choo kala hadalna maxamed kala hadlaysan baa sidii intaas markii ay ahayd ba dibaska baadi wax kale tamaliyo si weydiin dadka ceelka ku joogo ninka marxuumka dhintay askari waa asan waxa askari buu ahaa doctor seen boolis baan ku ogaano kuwa kale ma kuwa kale waa shaqaalaha ceelka bas إبرس أما سنتا نوان عيدنا وطليوه قامنا أيو بقى الباب خلوص وقلوفتان لو سكيتش رميه عالي سكيتشونا الباب واحد رميه واحد رميه الباب أيه الباب هو و و و دبع السيئة وصولوفتان فهو صوق علينا أنا أنا لما حصل توصي قرية أمانة وفرتين توصي نيكو وجود بين نيكو بحيو قادي مانا أيو ما يلوقو قالا قولا دو قالا لوقو يكلقو وكلقو عسايا كو أردي شمتا نبا حبادي كفر يعمر شنتو حبدي انو كنت فوقي وخي ميش يالنا وا اروسدين نيكا قور نيكا ميت ميت نيكا مرحوم كانا قوريسنا وا كا قاتي ميت كانا وا كا تغي توسي كلو بخي عارين ان ميش عيلكو ايو غلاي و خنا كاسا غشداي شاتي ابليسا اي سوالكي عربي اوتي يا قوريس كاسا غشاد وا دافنا انكا ماركي ان سو لابننا انا وا كاسي سان غدبو وا دافا ciidankii aniga italiyaan loo dhixiyay amaash ku leexday oo mowlid uu ku jiro taliyaha uu wasan dambiyay anaa waxa ka soo saambay hore u socday ciidankii noo dhixiyay aniga taliyaha uu mowlid uu ku jiro ah waxa ku leexday ganjaalkii oo uu ku jiray ninka la yiraahdo Yasiin Marxuun ka dhinta marka taliyaha uu ka daba leexay ku dhahay waxa markuu leexanay waxa ka maqlay soo dhaa askari waa la yaqaan ninkan in ka soo baxay meesha laga soo baxay aniga abaaran si maqna waa ku soo laabtay meeshii taliyaha oo joogo ee saddex askari oo mowlid ku jiro meeshii taliyaha ninka qor ku hayaan taliyuhu u leeyahay dajiye qoryaha askariyan waa la yaqaanaa yaan la dil yaa wax badal u dhufan dajiye qoryaha u leeyahay labadii ah kooliyada oo la tagnay baakamlaha qoryihii way dajiyay xoolaha hoos u dajiyeen laakiin se mowlid مولود يا مرحوم كأنا مرحوم كما أركي أنت أنا كل كوي أدنى أنا أنت كلا كشوي تليون أنا كان كل كشوي مرحوم كدين طي يا مولود حلا مولود حقا لا حلا يا تلي هذا قرء أنا كده تشيو ودليل أنا كان قرء وحبده قرء وهاي ودليل هذا قرء أنا كده تشيو تليون حقا لا شيء قرء دتشي مولود قرء دتشي صباح كصباح ماشان نك والي قنا كصباح ماش صباح نك دن labada askari oo meeshaan wali ma soo dhaaqin mowlid ana la hadlo anu staffkayga ah taliyintu soo fashuxay muumino ninka wax u sheeg soo bix askariga mowlid waxa ku dhahay mowlid qoray daji soo bax mowlid waxa hadan qoray daji ninka u dilaa waxaan ku dhahay adoo qoraysa u hayo darbi ka soo gal ka soo xaro laba tilaa markuu soo qaad mowlid xabada soo dhaacay asna hal xabo ku riday halka xabo markuu dhacay maxaa sameeyay oo taliya waxa ku dhahay ku taala taliya ku taala u dhaa ani laakiin markaas ninkaas aan ma arkay waa soo intaan ka istaana waa fiirnay askarigigo yaala meesha yaala taliya amro hubba shaxo mowlid qoriga ka furfur mowlid qoriga ka furfur ani qoriga markaa qaasilis ka furfuray intaas aan xaqiiqada aan ka amar qad ka noqon karaa gashaan la ahmed abdalla ku xigeenka xidhaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa isagoo matalaya ehelada marxuum ka dalbaday in lagu xukumo eedaysanaha diil toogasho ah madal gudoomiye mowlid laftirkiisa wuxuu ogol yahay inuu marxuumkaasi xabad ku soo riday isagana uu u jawaabay mowlid markii saraakiishii asaga xukumeysay iyo saraakiishii baarista ee CID ee wareesteen wuxuu u sheegay ninkii inuu xabad ku soo riday asana uu u jawaabay sidoo kale maxkamaddu markii la horgeeyayna si toos ah u sheegay wuxuu yiri ninkaas rasaas uu ugu soo riday anoo u jawaabay halkaas waxaa ka cad in mowlid uu ninkaas dilay marxuumka marxuumkan wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed mowlidna ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka tirsanaa
marka uu dilayo dilka uu geysanayo marxuumku uu labisnaa wuxuu la joogay ceel uu ka shaqeynay asaga goobtiisa shaqada ugu tagay asaga la dilay dilkina qiraalo ka yahay maxkamadana waxaan horkeenay eedeysanahan qorigii faldambiyeedku uu ka geystay uu ku geystay fooqiyadii qoriga rasaasta uu ka riday fooqiyadoodii aan maxkamadda horkeenay sidoo kale waxaan maxkamadda horkeenay markaatiyaal goobjoog ka ah faldambiyeedka markuu dhacayo eedeysanahan si buuxda ugu markaati furay haddaba waxa 15-kaas caruur agoontimeeyey waa mawliid maxamuud axmed mudane guddoomiye bacdamaa eedeysanahan ay ku caddahay in faldambiyeedkan uu si bareer ah oo ku talagala u dilay marxuum daahir cabdi axmed daahir dhagool waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida leh sharafta leh si xushmad la uga codsanayaa in eedeysane 2000 le boliis mawliid maxamuud axmed ay maxkamadda sare ku xukunto dil toogasho ah ahna qisaastii marxuum daahir cabdi axmed isla markaana ay ugu fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan bacdamaa marxuumka eedeysanahan uu agoontinimeeyey 15 caruur gaarayso laba xaasna uu asaay ku riday oo asaay u saaray sida ugu dhaqsiyaha badan inay u fuliso maxkamadda ka codsanaya maxkamadduna waa maasantahay qareennada eedeysanaha ayaa fadhiganayana ka jeediyey difaaca muwakilkooda haddeeraan itusiya guddoomiye derbiga iyo sidoo u duleelo waa la yaabaysaa 20 xabadooda ku dhacday aw fooqeedii markay dadkan waxay tageen maalmo kadib ay tageen hal fooqan soo helnay waa ujeeda ninka keliya ka marag furay maxkamadda horan ee taxgelisay waa laba nin oo rayid ah dadkan dad wada ciidan wada socda waaye labada nin rayidka ah hadda halkan labada nin rayidka maxkamadda horta maxdarka laga heli karaa waxay cadeeyeen inuu bistoolo watay taliyaha ciidanka ayagaa isburiyey guddoomiye ninkii nin wuxuu yiri yuusuf waxba ma moodani nin kale wuxuu yiri wax dhacay ma leh ayagaa guddoomiye isburiyey nin kasta ninka kala duwan oo sheegay ninkan wuxuu yiri marxuumka laba xabad u riday mid wuxuu yiri hal xabad u riday mid wuxuu yiri mataqaanaa ciidanka kale xabaday ridin arintaas waxay usoo laabanaynaa gabagabadeena usoo laabanaynaa laakiin haddeer waxaan rabnaa maxkamadda inaan muujino guddoomiye albaabki waa kana annaga hadda isagoo furuna soo sawirnay albaabkan waa xirnay guddoomiye taliyaha ugu horreeya bistooladu sitay dadka meesha joogaa kasoo hubin yuusuf halkaasuu taagan yahay waa ku hubiyey intooda waa isku raaceen mawliid halkaasuu taagan yahay guddoomiye yaxya halkaasuu taagan yahay cabdi cusmaan halkaasuu taagan yahay askartu waa kala hadleen midaa dhahay yuusuf ma wadir midaa dhahay kulligood askartii ugu dambaysay waxay wada qirteen nin kasta inuu hubsitay albaabka lama gelin horseed yaa u ah guddoomiye waxa uu ah taliyahaas dadkan ciidankiisa waa iswada leeyihin ilaa hadda saaxiiba waa dad ilaa hadda maysa kuyi marag fur ninkan 18-ka jiro anaga mustaqbalan waqtigeena waaba dhammaadmad guddoomiye ninkan 18-ka jira keliya ee maxkamaddii horeysana aad u tixgelisay iyo ninka kale la socday muhiim waay nin dhallinyar waay maxkamadda horena waa ka caddaatay guddoomiye cid kasta inay xabadda gantay waa kana maasha allah ninkaanaa sheegay ninka kalena waa sheegay caddayntiisa ah laysoo saaro ayagre cabdishukuur caddayntiisa isoo saar bistoolaha la ku tagmaale laakiin wuxuu yiri ciidanka meesha joogay hadda noola akhriyey xabadda waa wada gameyn guddoomiye ninka qorigan wato sidaas ugu duuduuban yahay waa aqoona loo wada leeyahay qorigan cida isticmaalin maleh sidaas u gamaa xabadda ninkan waa ka dhaceysaa qoriga b k m qori rashian waa b k a la dhihi jiray marka hore hadda b k m a loo bixiyey guddoomiye qori oo wuxuu yiri ninka halkaa yimid kitaabkoo maray maasha allah maxkamadda sharafta si wanaagsan u dhaarisay 4 talaabo meelaa halkan fogeen uu jiraa kan asagaa 2 talaabo ee qoriga dhirirkiisa 2 talaabo ahba guddoomiye madaxii ka dhacay saan moo naqan lahay guddoomiye madaxa b k m ku dhacay intaan moo naqan lahay guddoomiye madaxa b k m ku dhacay waa burburi lahay scientifical halkaana ka soo saara aniga rasaasta iskoolka lafahuu jibina guddoomiye lafahuu jibina sidaanu ninka u taagan yahay lafahuu ka jibina xabadda inay gasho haddana ma ka baxayso dhinacaas waa naqaanaa xabadda ekay xataa markay disho intan waa inta dambe waa fuqaysaa guddoomiye dembiga mas ninkaan laheen cadaalad in loo sameeya ninka marxuumka waay laakiin cadaalad in loo sameeya ninka maanta nool waay mawliid in cadaalad guddoomiye loo sameeyo waay
حبت حتى فيسك مصور كان أيها كينا أنا كيغا ما بسو سارين واكفو الحنية سيدان مجود حبت ماشي كب حد الله يا قدومي فوقها اللي ليه حبت أكي واي محكمة وقبير كقبير كأسر سن مسؤول مانتا أيا كتين حبت أكي واي أما بستوال واي قدومي جيتك هدو كدعو ننكا من أولاله حتى مركو دعوة كالججبة يا سيدان aan ka tago muwakkilkeena wuxuu qirtay inuu xabad ku gamay ma qirin muwakkilkeena xabad inuu ku gamay xabadu muwakkilkeena kor u riday gudoomiye aan sweedina maxkamada horena waa waxay ku soo xukuntayna waa taala garsooraya sharaf leh saddex garsoor ah soo xukumay maxkamadana waa u jeedna wuxuu keenay ma cadeeyay muwakkilkeena horta dilka 434 gudoomiye waxay u baahan tahay قلبك لباتن يكو يلباتن وحواية إرادة إني جرت حديثك قرر حديثك متقانا النبي موكل كان واي أقول أولي شلطو يقصو قاداي انتنشن كواي إرادة إني جرت وكنت لقلك إني جرا واي قفك سنيديس نيدي إن واتيرك مدى تيرك أفر بقولي صدني أفر حفيزك حيرا أنت معدي هرتنينك إنو كنت لقلي maragii halkaan la keenay macade ninka inuu ka xabada ugu dhuftey ha iga qabso xabadaada inuu yiri gudoomiye la macadeeyne waxyaabaha shaki ku abuuray maxkamadii hore maxkamadana hadda noo cadeeyay waxay tahay horta arinta gudoomiye 434 dambi ula kac waaye ula kac xafiiska xeeraanta waajibkii saarnay gudoomiye ma soo cadeeyne يحيى وحو يري قدومي لبا بلو توريدي نكاس لبا يريدو يري هدي انو صور لابانو قدومي اسكرت او هل كانك لكيني هدي لغا سارو نكا دلين تير او سيدي تسوبان جيرك جير هدي لغا سارو اسكرتان دمان توت وحاواي وحي هوسي مادين تليه maragay halkan ka sheegayne qilaafkan dirtiis gudoomiye lagu makalsoona karo maskiinkaasna xurriidiisa lagu maqaadi karo mawlid ragga askarta dhan gudoomiye kulligood waa dambiile gudoomiye kulligood waxa waa qor yiriden kulligood arintan lugu ku leeyeen dan a keeskan ka haysto inay sida umar ku furaan conflict of interest jirto dan taliyaha dan a keeskan ka haysto ayaga dhan talaakees ka haysto waxay ka baqayeen kulligood inuu la soo raacdo gudoomiye ninka baqayay in dacwadan loo soo raacdo oo dan ku leh inaa dembigan loo soo raacdo aniga waxaan xasuustaa maxkamadan aqoon aan u leenahay maasha Allah dad marag u yimid halkan laga xiri waa aragnaa anaga gudoomiye waxaan maxkamadda shirarta ku xusnaa markay qolka shirka gasho dadkan arrimahooda iyo wax sida ay u kala hadleen iyo danta ka haysa keeskan in fiir gooni loo lahaado ee maxkamadda tixgeliso maskiinkaana dusha laga saaray habadihii fooqiyadooday aruursadeen maxkamaddu ku sheegay kitaaba la mariyay habadihii fooqiyadooday aruursadeen ka waran dadkaas xisaabtankii ku jiraan arag ninkan jaa markii qorka laga qaadanay ninkan mar hore la aqoonsaday in dambiga loo saaro go'aana meeshii lagu gaaray in dambiga loo saaro fooqiyadana waa la aruursaday qorigana waa laga siibay tali saliga waana carraali yiri ninkii wuxuu yiraa albaabka xataa ka meel carar xataa maahan boqol iyo afartan iyo afar iyo boqol iyo afartan iyo shan dagaal laba safla halkan ka dhacay isla markaasna waxaa dhacay dembi ulo kac aan ahayn ee ka wada mas-uul yihiin dhinacyadaasa dhan haddii oo qabiirka gudoomiye soo cadeeyo maxkamadda waxaa ka sugan inay qabiir u dirta haddii xabadaas madaxa dadkan shaqadii qaban waayeen annagan aan qaban weyna maxkamadda sharafta ee noo qabato la soo cadeeyo xabadda ninkan ku dhacday inay BKM ahayn in muwakkilkeena la sii daayo haddee dhacdo inay AK ama bistool ay tahay dadka mas-uul ahay maxkamadda ay u soo xirtay maxkamaddu waa mahadsantahay ma aani keenin xabadda ku dhacday wiil marxuumka iyo midda uu qoriga uga tagay muwakkilkayaguna waa laba xabo oo kala duwan marka mar haddeen cadeymo ku filan keenin waxaan codsanaynaa aniga in xorriyadiisa la siiyo maxkamadda sare ee qalabka sida ka dalbanaya daahirka dhinaca Allah naxariista daahir dhowaan iridu soo istaagay tani waxa uu ninka la soo qabto
نفانته قال كان كعرن يسومها الناس ها أنت نقول شيء أنت سداك وقلنا ماشي مرة كده عن نك هذا عبد عثمان اللي هي يحييها نك كلو الدولة وكورون اللي هي يوسف أنت بحب ذا واردين وأنا يجوه الرجينه أيق يمرحونك أيق أسكده وأنا كذا شو ذن تجنا حل حبوا بكام وكل شيء حب ذا أنا أيق كذي ساسي وحول عن أنا هو معرن مال ما أدين تليا قرب فرو يرو قرب ينفري أديك لما أنت وأديك حينه هو يجري أنا بناك أسبح أريد أستاج قريش أسارة كده من السلاسة وحليق وسلق بوريسك ساسي وحول عن قدومي ها أصلا هذي أنا وها أصلا أنا عدالتها له أنا وقف ما أنت أنا وما تقلنا مرحون كاس ظاهر أنا وإنا ندلنا اللي يقول قعدتي أنا كل أوصى وصل حبيت ذي اللي مش أقول أنا قانه أنت سكدي بقدون كمحكمة سريعة إذا ماذا قالوا كسيدا أي أمرين لو ذحرة ما نذكرتي كوا دسوند وذا عيل كذب دميس كمر كوفال كنا عيي كواسيو كلا كورميرس دحاد يحيى محمد أحمد دبل عبد عثمان أبوكر يا دبل يوسف علي عثمان محكمة سريعة إذا ماذا قالوا كسيدا waxay u fariisatay kiis maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horey go'aan ugu soo saartay ee go'aankaas oo ahaa go'aan oo diyo ama sida loo yaqaan mag askari lagu xukumay sida aan wada dhageysanay ee kiiska hadda aan u dhageysanay marqaatida meesha la keenay iyo wixii noogu baxay iyo xeerar inta doodeeda iyo abukaadiyasho doodooda waxaan go'aan ku qaadanay in dhamaan askartii meesha ay wada tagtay meesha soo istaagaan dhamaan askarta inta soo ee waxaan rabaa inaan u sheego waxa ilaalinta laga bilaabo saacadan askarta maxabuus way ay xiran yihiin ninkaan la mid yihiin gala meesha xeerarintu waxa la faray inay soo eedeeyaan askartan aad ay ku soo daraan in la soo eedeeyo askartan حدنا لو سي هاي سي اي دي دا جنرال ليبان علي يرو قدوميه محكمه سريع ciidamada qalabka sida oo ugu dambeyn fadhigan soo xiray ayaa sheegay in maxkamada ay goon ka soo saari doonto kiiskan wabillahi tawfiq maxkamada sidaas ay noo gabagabeysan yahay noo gabagabeysan tahay wixii go'aanna maxkamada dib soo saari doonto ajda xaqiyar warbaahinta qaranka muqdisho